gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Hiiraan oo safar shaqo ku jooga degmada Buuleburde ayaa maanta waxa uu dib u celiyay dhul mabaadin si sharci darro ah looga heystay kaasi oo ku yaala gudaha magaalada Buuleburde. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya dhul si sharci darro ah loo heysan karin, isla markaana ay cadaaladda ka shaqeyn doonaan. Bismillaahi, maanta waxaan joognaa degmada Buuleburde oo baryahan safar ku joognay annagoo ah maxkamadda gobolka Hiiraan. Waxaanu u nimid howla arrimaha mataqaana cadaaladda ay ka mid tahay in dadku ay helaan cadaalad, fadhigoodana aan ugu tagno. Waxaan hadda ku sugannahay goob aan ka fulinayna dhul maxkamaddu hore u xukuntay, wax racfaana aan laga qaadanin. Maxkamaddu waxay soo saartay warqad fulin ah dhulka in la fuliyo, meel la siiyo. Waxaa nagula sugan goobta taliyaha saldhigga degmada Buuleburde, isna wax ka fulinay dhulkan. maanta dhulkan waad u joodaan ayuu shaqadiisa socoto. Waxaan ka wareejinaynaa maanta dhaxaltooyadii, waxaan ku wareejinaa dhaxaltooyadii reer Cabdulle Cilmi oo wakiil ka ahaa Sheikh Doon Cabdulle Cilmi ayaa sharci u yeeshay dhulkan. Waa dhulkoodii dhaxaltooyada ahaa ay lahaayeen. Waxaana maanta laga wareejinayaa muwaadin kale oo si sharci darra inuu ku dhista rabay. Hadalka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdixakiin Maxamed Taakoye ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhabaan uu booqday degmada Buuleburde, islamarkaana uu sheegay meelo ka baxsan magaalada aan loo dooni karin wax garsoor ah. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo Televishinka City, Muqdisho.